wasiirka gaashaan dhigga xukuumadda Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa wuxuu soo dhaweeyay hadal dhawaan ka soo yeeray AU-da kaasi oo tilmaamayay in cunuqabateynta xagga hubka saaran Soomaaliya laga qaado si ciidamada Soomaaliya loo dhiso islamarkaana ay iyagu u ilaaliyaan waddanka Soomaaliya xasiloonidaas islamarkaana ay ka hortagaan cid walba oo ka tirsan sida ay sheegeen Alqaacida iyo xarakada Al-Shabaab. maadaama aan nahay dowlad aan gargaar ahayn runtii dib u dhiska waxaa gargaaran ugu horeeya sida madaxweynuhu sheegay waxa weeyaan amniga wuxuu amni inuu ku kiimanaya in dib loo dhiso ciidamada qalabka sida oo dalka Soomaaliyeed ciidamada wuxuu ku dhismaa ma garanaysaa in qalabkiisii uu helo iyo tayadiiu lahaa taasna waxa weeyaan runtii marka hore kolley marka nalaga qaado cunuqabateynta lagu soo jebin maayo anaka kubka laakiin waxa weeyaan inaan yeelano capacitygii lagu qaadi lahaa laguna qaban lahaa laakiin dal ahaan hadaan dal horan nahay shuruucdii badnayna waan ka soo baxnay waana ka sahlanay si xataa ma garanaysaa ilaalinta caruurta inaan la askarin dhalin caruurta inta laga socoto dagaalada ilaalinta xuquuqdooda waan sahlanay ilaalinta iska la sahlanay marka muhiimadda waxa weeye hadda inaan ka martisid dal ahaan markaana laga qaado inshaallah. 91-dii markay burtay dowladdii dhexe oo hoggaaminayay Allaah u naxariisay Jeneraal Maxamed Siyaad Barre, dagaalada sokeeyana ay ka bilowdeen gudaha dalka Soomaaliya ayaa qaramada midoobay waxay Soomaaliya ku soo rogtay cunuqabateyn xagga hubka ah. Cabdiraxiin Cabdullaahi, Hoonkeebal TV, magaalada Muqdisho.